waxaan dhammaantiin idin leenahay ilaahay haydi barakeeye muuqaalka leegta ku qabta ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walboo leeg gareeya in umuuraha uu leeyahay ilaahay si deg deg ah uu ugu sahlo xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad alxaasid kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa horsocod media aad mar ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan barnaamijkan waxaa kusoo qaadan doonaa ninkii fadaafiyey muuqaalka ee cayuun qurux oo ka been abuurtay ayaan barnaamijkan ku daawan doontaan dadka qaar ayaa dhahaya muuqaalkaasi waxaa ka duubay ama faafiyey maxamed deeyo muuqaalkaas horta cayuun qurux ma ahan ninka muuqaalka faafiyeyna ma ahan maxamed deeyo maxamed deeyo ayaa ah nin baraha bulshada facebook caan ka ah ayaana loo saariyey in uu muuqaalkaasi faafiyey laakiin mar aan la xiriirnay maxamed deeyo ayaa inoo caddeeyey in arrintaasi been aan wax been abuur eg tahay arrintaasi waxaa arrintaasi u saariyey maxamed deeyo in uu faafiyey muuqaalkaas ninka beenta loogu bartay facebooka ninka loo yaqaano ayuub axmed oo loo yaqaano carlo oo lagu bartay inuu aflagaadeeyo qabiilada sharafta leh iyo dadka caanka ah mar wuxuu aflagaadeeyaa madaxda qaranka ah oo mar walba uu aflagaado la hortaagan yahay dadka ayaa ku barteen ninka loo yaqaano ayuub carlo in uu beenta faafiyo arrintaasi ayaa dadka u caddeynaysa in arrintaasi ay tahay arrin been abuur ah uu faafiyey ayuub carlo horta muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey cayuun qurux ee dadka dhahayaan ma aha cayuun qurux waana gabar kale oo wiil kale usoo dirtay muuqaalkaasi oo sharafteeda ama ceebteeda banaanka soo bandhigay gabdhaha soomaaliyeed waxaan ula talinayaa in wiilasha bataatan ee video call xataa ee kala hadlin haddii ay tahay wiil aada u jeceshahay xataa in video call kula hadlin ayaa u haboon gabdhihiina soomaaliyeed haddii ay yihiin gabdhihiina soomaaliyeed wiilasha soomaaliyeed aada ayay u dulmiyeen waxayna banaanka keenaan ceebahooda waan wax aada loogu xumaaday in gabdhaha soomaaliyeed ceebahooda banaanka lasoo bandhiyo gabadha way ku aamintay wayna kugu kalsoon tahay waay ay ceebteeda banaanka usoo dhigaysaa adiga keliya ha kugu ekaado waxaa jira gabdho badan oo baraha bulshada muuqaaladooda qaqaaba nimanka usoo dirayaan oo nimanka markay wax ay ka waayaan ayakana sameeya in muuqaaladooda gabdhahaasi baraha bulshada ay ku faafiyaan taasna ayaa keenaysa in ceebaha gabdhaha soomaaliyeed banaanka lasoo bandhiyo gabdhaha soomaaliyeed ha ka digtoonaada ama ha iska ilaaliyaan in muuqaaladooda ama jirkooda meel ka mid ah in u dira haddii uu yahay wiil ku jecel ama aad jeceshahay xitaa ha u dirin wiilka laisku aaminaya anigoo kula hadlayo ah wiil waxaan leeyahay wiilasha soomaaliyeed aad ayay u xun yihiin aadna ayay ugu gardaran yihiin gabdhihiina soomaaliyeed mar walba waxaa la dulmiyaa gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed wayna la dhashteen waana dhalnay waana loo dhalay waana qabnaa waa xasaskeena waa in aan ka xishoonaa muuqaalada ama waxyaabaha casha xun ee gabdhaha soomaaliyeed ee muuqaaladood baraha bulshada lagu faafinaya waxaa jirtay sanadkii hore ee 2019 in baraha bulshada lagu faafiyo muuqaal eed fanaanada nasteexo indho oo baraha bulshada aada u qabsaday oo baraha bulshada lagu fadeexeeyey fanaanada nasteex indho mar ay u dirtay nin ay aada isku jeclaayeen oo asagana markii ninka ay guursatay oo muuqaalkaasi ku iray haddii nin kale aad guursanaysay muuqaalkaasi baraha bulshada ayaan ku faafinayaa dadka qaar ayaa dhahayaa nasteex inna mobeelkada ayaa laga helay laakiin ma ahan mid mobeelka laga helay waa mid ninka u dirtay oo asaga baraha bulshada aada ugu faafiyo waana wax aada loogu xumaaday in gabdhihiina soomaaliyeed in sharaftooda meel xun loogu dhaco waxaa damiir xumo ah qof ku aaminay oo kugu kalsoon in aad waxyaabaheeda sirtaa banaanka keento cayuun qurux ayaa loogu bartay gabdhaha xijaaban oo asturan waana gabdha tiktoka caanka ah qofka doomar caan noqdo wuxuu yeeshtaa cadow cadow aada u weyn qofka markuu cadow yeeshto waa qof horumar gaaray marka waxaan leenahay cayuun qurux ha u bixin ee ka raal noqo ayaan ku leenahay wiilasha soomaaliyeed ee ku dulmiya wiilka ku dulmiya nama matalo ayaan ku leenahay in ceebaha gabdhahiina soomaaliyeed la qaray waa wax aada u wanaagsan fadlan haddii aad ku cusubtahay janaalka ee subscribe saar muuqaalkana like saar waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeyna haddii aad rabtiin barnaamijyadii hore halkan ku baxo iyadoo rugaal celis ah dib u taabo waadna ku mahadsantahay.
in muuqaal foolxumaa laga dubay. Muuqaalkaasi ma aha muuqaal run ah oo wajiga aad u muuqdo, laakiin waa gabar u shabahaneysa, ayuu qorax muuqaalkani wuxuu baraha bulshada wareegaya bishii hore, laakiin ma aha ayuu qorax dadka aan u xaqiijino. ayuu qorax ilkaheeda kuma laha wax cas ah, mana laha ilka casaan ah oo ama ilkaheeda loo yaqaano ilka case ee dadka u yaqaanaan. ayuu qorax ma laha ilkaheeda aad ay u cadiihin, waa clear ee dadka ayaa lagu mara habaabin, gabadhaan ceebaheedna in la qariyo way rooyihiin. Rag ayaa jira markii lagu daadiyo raadiyo in ay gabdhaha ceebeeyaan. ayuun qorax waa gabar xijaaban oo barta tiktoka caanka ah, barta tiktoka markay wax muuqaalada isoo duubayso xitaa jirkeeda iska dhaafay gabsar xataa ma saarato. ayuun qorax waxayna tiktoka kusoo gashaa ama instagramka sabaro iyadoo xijaaban oo gacmaha xataa meel ay ka qaabneen. Soomaalida ayaa caado ka dhigtay in qofka bil-aadinka in ceebahooda aad u faafiyaan, laakiin ma aha in gabadhaani wax ceeb ah ay leedahay ma jirto. Gabadhaani sida aan ku naqaano waa gabar aad u asturan, waana muuqaal been abuur ah oo laga faafiyay. ayuun qorax xiriir aan la sameynay ayay nagu dhaaratay in ay waxyaabahan oo kale ee sameynay ee tahay muuqaal been ah. ilkaha ayuun qorax waad adkid kartaan ilka ayuun qorax ma laho ilka ilka loo yaqaano ilka cas ee dadka u yaqaanaan waa dadka biyaha caba ee biyaha dhanaanka saaidku ah ama dadkaasi ayaa ilkaasi loo yaqaanaa ilka cas. ayuun qorax ma aha muuqaalkan, waa muuqaal been abuur ah laga faafiyay gabadhaani maskiinta ah ee baraha bulshada caanka ah. dadka Soomaalida waxay caado ka dhigteen qof walbo caan noqda in la daba dhigto oo laga faafiyo waxyaabo xumaan ah ayagoo ka faafin karo waxyaabo wanaag ah. ayuun qorax waa gabar xirxiran oo marar badan loo saariyay waxyaabo ayada ee mas-uul ka ahayn. mar waxaa lagu yiri waxay jeceshahay dagaxdal nurshe oo ay rabeen dadka inay iska horkeenaan dagaxdal nurshe iyo xaaskiisa. mar waxaa laga faafiyay muuqaal oo ayadoo aroos joogta dayaxdar nulshuna asal aroos jooga ee isku soo qabteen ee dhaheen dadka ayuun qorax iyo dayaxdar nulsha ayaa isguursaday, waana been abuur oo dadka lagu mar habaabinaya. gabdhaha Soomaaliyeed way asturan yihiin, laakiin in ceebahooda banaanka la keeno waa wax aad u xun. xitaa haddii aysanis arrintaas waa in ceebta loo qariyaa. nimanka Soomaaliyeed ayaa caado ka dhigtay in ay gabdhaha video call intay kasoo wacaan ee dhahaan nagu aadi naasahaaga eena screenshot ee ka qaadaan ee baraha markaas u weydiisto oo galmo weydiisanaya ee ka diida wuxuu leeyahay muuqaalkaas ay isoo dirtay ayaan baraha bulshada ku faafinaya ama haddii kale si aan kugu galmoodo. gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kaga diganaa nimanka video call haddaa aad ku kalsoon taxtaa ninkaasi ee iska daa in aad video callka ama codkaada xataa u diid ninkaasi. nimanka hadda jiraan wuxuu allah ka qaaday xishoodkii, waxayna ceebeeyeen nimanka qaarkood, waxayna faafinayaan muuqaalo aan u habooneyn gabdhaha Soomaaliyeed. waxaa ku arkaysaa baraha bulshada sida facebooka ayaa la wareejinayaa gabdhaha ceebahooda ah. gabar way ku aamint waa gabar miskiin ah, hooyadaa kale ah, waa gabar kula dhalatay. in aad ka faafisay muuqaalo anshaxumo ah qofkaasi kuugu aaminay waa arin aad loogu xumaado, waana arin aad looga dhaxo. markaan arko muuqaal gabar Soomaaliyeed ah ee qof wiil kale wiil ay ku aamintay si uu u raaxeysto muuqaalkeeda, asagana oo sameeyay inuu usoo diro wiilal kale ee sii faafiyaan oo arkaan maxaa la dhahay isheeg ee familkeeda, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ku dhawaato inay isdisho. arrintaasi ayaa aad arrin loo xumaado ah. wiilal Soomaaliyeed waxaa kaga digeynaa in ay joojiyaan walaalahooda gabdhaha walaalahooda in ceebahooda ee baraha bulshada ay ku faafiyeen. gabadhaani way ku aamintay, kalsooni ayay kugu siisay waxyaabahaas oo kale, laakiin cabrunta iyo hanjabaada aad u sheeganaysaan iska joojiya. gabadhaani been abuurka laga sameystay ayuun qorax waxaan leenahay Soomaalida waa caadadooda in ay faafiyaan waxyaabaha xunxunka ah iska raannoqo. haddii aan ahnay wiilasha Soomaaliyeed waxaan ku leenahay qofka waxyaabahan sameynayo ha ka digtoonaada, ha iska ilaaliyaan waxyaabahaas xun ee dhahaya ayuun qorax. waa qofka bini-aadinka wuu isku ekaan karaa, wuu isku shabahaan karaa, laakiin dadka waxaan u cadeynaya ayuun qorax ilkaha gabadhaani oo baraha bulshada lagu faafiyay ee leheen ayuun qorax. waad arki kartaan ayuun qorax ilkaheeda iyo ilagtaani gabadhaani lagu faafiyay ee baraha bulshada iyadoo naasaheeda jiijiidaysa u raaxeynaysa oo dhanka imowga ah waad isku fiirin kartaan. mar walba waxaan u taaganahay in aan ku difaacno afkeena ayuun qorax ama xoogeena
ama gabar kasta Soomaaliyeed ee la dulmiyo muuqaalkaasna waxa idin leenahay waa muuqaal been ah fadlan hadii aad ku cusub tahay jalalka subscribe saar muuqaalka like saar comment iyo hoos inoo soo qor muuqaalkaani si share kareey ee bulshada ha gaarto ee been abuurka laga sameystay gabadhaani ayuu qurux hadduu aleedmo.